boqoradda iskeelka iyo sidoo kale haykal oo ah lamaano cusub isla markaana dhowaan ku midoobay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ciidul adxa awgeed waxa ay ku damaashaadeen, sidoo kalena ay dalxiis u aadeen meel miyiga oo ku taala duleedka magaalada Hargeysa. Lamaanahan ayaa goobtaasi miyiga waxa ay halkaasi ku soo galeen sawiro aad u qurux badan, iyagoona reenreen iyo farxad isu muujiyey, sidoo kalena dadweynaha la wadaagay shucuurtooda ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin in iyagoo mid ah amaba iyagoo markaasi isqaba ama lamaane ah in ay ku damaashaadayaan, sidoo kalena waqti qurux badan ay ku qaadanayaan gudaha dalkaasi Somaliland. Boqoradda iskeelka ayaa waxa iyadu ay aada markaasi u soo dhaweysay in ay haykal kula joogeyso gudaha Hargeysa, halkaasina gurigeeda uu noqonayo. Sidoo kale lamaanahan ayaa ciiddii si aada shalay markaasi quruxda badneed iyagu waqti qurux badan iskula qaatay, sidoo kalena iyagoo socdaal markaasi ku sameeyey duleedka magaalada Hargeysa. Waxa ay sawirada halkaasi ay kusoo gelayeen qaarkood laga dheehan kare meel miyi ah goobtaasi oo iyagu ay ku sugnaayeen, sidoo kalena ay halkaasi usoo daawasho tageen geela waxyaabaha markaasi dhirta halkaasi ka baxday oo dabiiciga ee dalkeenna uu caan ku yahay, ay halkaasi sawiro qurux badan ku soo galeen. sida aad la socotaan boqoradda iskeelka iyo seygeeda haykal labaduba waa dad caanka ah baraha bulshada. dhowaan boqoradda iyadoo qeyraysan waxa ay iyadu soo dhigtay barteeda sidoo kale Instagram amaba TikTokgeeda iyadoo kaga hadlaysa shucuurteeda ku aadan TikTokii dhowaan laga xidhay isla markaana iminka dib loogu sii daayey. waxa iyana ay ka dalbanaysay dadka muxsiniinta ee baraha bulshada aada ugu firfircoon isla markaana culunta dhanka IT-ga ku fiican qaarkood inay ka samata bixiyaan ciladaasi ku habsatay TikTokooda, sidoo kalena ay ka dalbanaysay in haykal sidiis isaga qudhiisa uu aada ula daala dhacayo dhibaato ka haysatay dhanka aaladaasi TikTok-ga. lamaanahan iyagu mar weliba Soomaalida aad ayay u taqaana siba baraha bulshada, waxaana ay ka mid yihiin dadka farakutiriska aada loola socdo marka ay timaado dhaqdhaqaaqooda sida muuqaalada halkaasi madadaalada ay kusoo bandhigaan. haykal oo isna markaasi boqoradda iskeelka seygeeda ah iyo dhowaan waxa uu guddoomiyey xaaskiisa isla markaana uu ku guddoomiyey gudaha magaalada Hargeysa. sidaad labada socotaan xaflad ayaa jirtay oo arooskooda qayb ka ahayd oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaasi oo ah hoyga amaba halka reerkooda ay degan yihiin boqoradda iskeelka. deetana waxa ay ku aqalgaleen oo ay ku midoobeen gudaha magaalada Hargeysa. haddaba lamaanahan inkastoo dhaleeceen aada u xoogan baraha bulshada ay ka heysatay muddooyinkii ugu dambeeyey marka ay timaado qaarkood socdaaladii ay ku kala bixinayeen magaalada Hargeysa ilaa magaalada Muqdisho iyagoo aan xitaa isu guursan weli, dadka qaarna ay siyaabo kala duwan aragtidooda ay uga dhibinayeen arrintaas oo ay ku tilmaamayeen mid diinta iyo dhaqankaba aan ku habooneyn, qaarkoodna ay ku cadaadinayaan sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo dedejiyaan guurkooda iyo in ay dib u midoobaan. boqoradda iskeelka ayaa aada ugu faraxday, sidoo kalena wax markaasi lagu farxo ku tilmaamtay tallaabada markaasi halkaasi iyagu ay ku midoobeen, waxaana dhowaan xilli wax laga weydinaya muddeynta leg ay ku sugnaan doonta magaalada Hargeysa. jawaabteedu waxay ahayd in Hargeysa gurigeeda uu yahay, isla markaana haddii haweeney lasoo guursado ay ku sugnaanayso ama ay joogeyso halka seygeeda uu joogo. sidoo kale waxaa laga weydiiyey shucuurteeda ku aadan bal waxyaabaha casharka ay ka baratay guurka iyo muddada yarta ah ee lamaanahan ay wada joogeen waxa u kordhay caqliyan iyo maskaxiyan. waxyaabo badan oo halkaasi aragtidooda ay kaga dhiibanayeen ayaa qaarkood dadka si aada u indhaindheeya arrimaha bulshada iyo qoyska social media, qaarkoodna ku goobaabinaya in halkaasi ay kasii wadaan nolosha, sidoo kalena ay ka dheeraadaan wax weliba oo kala geyn kara amaba u horseedi kara reerkooda dhisan in uu burburo ama qarka uu saaro in uu reerkaasi burburo. waxyaabaha ugu badan ee social media ka taagan waynu ognahay, isku darka ayaa caanka ah lamaanaha loo kala wargeynayo siiba dadka wada jooga oo haweeneyda lagu dirayo ninkeeda, sidoo kale seyga xaaskiisa ciladeeda la tusinayo iyo waxyaabaha halka ay ku liidato iyo ceebaheeda, waxaana mar weliba qurux badan lamaanaha maadaama yihiin dad doorsan sida lamaanahan da-da yar ee Soomaaliyeed in iyagu asturnaantooda quruxdooda dhaqanka iyo diintana ay ku saleeyaan wax weliba ama tallaabo walba oo iyagu ay qaadayaan iyo video walba oo ay baahinayaan. kumanaan kun oo dadyow kala duwan oo kala dhaqan ah kala iyagu markaasi qaarkood ay ku jiraan dad xun xitaa
ayaa aad u daawanaya muuqaaladaasi ay gaarayaan. Mar weliba waxa qurux badan dadkaasi inay noqdaan dad isu duuban, isjecel, ka dheeraanaya wax waliba il ama dhibaato u horseedi kara, maadaama social media aynu ognahay in caqabado badan ay ka haysatay lamaanaha Soomaaliyeed da-yada yar marka ay timaado guurkooda, qaarkoodna isfahan waa uu soo kala dhexgelaya muddooyinka ugu dambeeyey. aynu ku laabanno marka haddaba ciidda ciidul adxa, ciiddan waxay kaga duwaneed ciidihii hore. waxaynu ognahay in meelo badan oo markaas soomaalidu dhulalka ay ku nooshahay in aada looga dabaaldegay, dadkuna si aada ay isugu soo bixiyeen wadooyinka, caruurta iyagoo gacmaha sida haddaba dhar aada u qurux badan sita, sidoo kale waalidiinta awlaadooda gacmaha markaasi ka qabanayo geynayo goobaha quruxda badan ee aada mooddo in maalmaha ciidda ay gaar u tahay soomaalidu in ay sawiro waxyaabaha kale ee maaweelada iyo madadaalada qeybta ka ah halkaasi ay kusoo sameeyaan. waxaana ognahay ciiddan inay kusoo aaday xilli haddaba meelo badan oo aada looga ciidaya dalkii oo aada mooddo in doorasho dhowaan ay ka dhacday oo dowladnimadii ay dib u bilaabatay, sidoo kale dowladdii ay dib u shaqeynayso ama shaqadeeda ay dib u bilowday, wax xasrad aan ka jirin waddanka. sidoo kale dhulkii uu noqday dhul barwaaqa sooranaa oo abaartii daba dheeraatay oo meelo badan ku dhufatay, inta badanna bishan luuliyo meelo badan roob ay ka da-een sida wararka aynu ku helayno. haddii aynu imaano jaaliyadaha qurbaha ku nool, aada ayay isugu soo bixiyeen meelo badan oo ay ku damaashaadayeen, maadaama aynu ognahay in cudurkii safmarka ay COVID-19 dunida xayiraadihii cudurkaasi uu la socday, haddii ay ahaan lahayd af xidhka, kala fogaashaha in dadku aysan isu soo dhowaan ama ay isu jirsadaan wax ka yar 1 mitir, arrintaasoo noqotay mid gebi ahaanba laga qaado meelo badan oo dunida ka mid a, maadaama cudurka uu yaraaday iyo kiisaskii lasoo tabinayay caabuqa COVID-19 oo waxoogaa hoos u dhacay marka loo fiiriyo muddooyinkii aynu kasoo gudubnay 2 sano ee aynu soo dhaaftay, oo inta badanna caabuqa uu gelgelay meelo badan oo dunida ka mid a. haddii aynu ku laabanno lamaanahan da-da yar ee haddaba boqoradda Israel-ka iyo sidoo kale seegeeda, waa lamaane aada markaasi baraha bulshada aada u qabsaday muddooyinkii ugu dambeeyey, sida ay u midoobeen xiriirkooda, sida uu kusoo bilowday, halka uu kasoo askumay, iyo arrimo badan oo ku qotoma xiriirka masaafada dheer ku salaysan lamaanahan oo kasoo kala jeeda Hargeysa iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Muqdisho. labaduba waxaad moodaa inay ahaayeen lamaane aada isu doondoonaya, kana dhabeeya mid ka mid a riyooyinkii ugu weynaa ee noloshooda, guurka haweenay ama gabar welibana riyadeeda ay tahay in mar uun aqalkeeda ay ku hoyato ninka ay jeceshahay oo dunida ay ka eeganayso, in mar uun gogol ay la gasho nolol xalaalna halkaasi ay uga bilaabato. waa mid ka mid a riyooyinka ugu quruxda badan uguna waaweyn ee dunida dacaladeeda haweenka iyo sidoo kale ragga ama lamaanaha isdoondoonaya isjecel ay ku hamiyaan. haddaba Haykal iyo sidoo kale boqorada Israel Kimika waa lamaano, waa haweenay iyo seegeeda, waa laba qof oo markaasi nolosha ku midoobay, sidoo kalena dalkii hooyo ku sugan, dadweynahana tusinaya sawir aada u qurux badan marka la eego, bal waxa ay ka turjumayso nolosha farxadda leh ee ku salaysan quruxda nolol wadaaga, dan wadaaga iyo quruxda badan markaasi ay ugu bandhigayaan ummadda Soomaaliyeed. gudahaana inta ayaan kusoo gebagabaynaya muuqaalkayga maanta, waad mahadsantihiin haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray oo aad ka heshay like garee oo aad ka tegin halkan muuqaalkan haasmoodsiin adigoon like inoo saarin, like-ta wax yar ayay ku jaban tahay, waxba kuma jabna marka ay timaado waqtiga aad gelinayso iyo fariyo aad dhaqaajinayso ku shaqaysiinayso. dhammaantiin waad mahadsantihiin, allaha idin karaameeyo, allaha idin sharfo, waxaynoo ballana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.